muddaba golaha yaalay sidaa ay soo jeedsay guddigii fulinteena u saaray wasiiradaana u saaray inta oo gool gacanta u taagto. Shan iyo labaatan baa ogolaaday, kaasoo hirgalay hay-adda caymiska qaranka, ismaha hay-adda qaranka oo isaguna muddo golaha yaalay malaha dhowr bilood buu wareegayey ilaa maantay la bilaabay. Si walba waa loo soo rogay. Doodii aanu ka yeelnay maanta conclusionka aynu soo gaadhay in sidaa uu yahay lagu ansixiyo inta ogol gacantaa taagta. Isagana dhammaan waa la isfaraxsan yahay, waa mahadsan tihiin. Waa shirkii kontonaad ee golaha wasiirada Soomaaliland oo lagu ansixinayo laba xeer oo kala duwan, golaha qabya qoraalka xeerarka liisamada ganacsiga iyo xeerarka aasaaska hay-adaha caymiska qaranka. Galfadhigan uu shirku doominayay madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kadib markii shirkaas soo dhammaaday, muuqaal lagu soo baahiyay barta Facebook ee xafiiska afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii shirkaasi lagu gorfeeyey afhayeenka madaxweynaha Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Kalfadhigii kontonaad ee golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kuna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Seelici ayaa waxay golaha wasiiradu maanta ku ansixiyeen laba xeer, labada xeer oo kala ah qabiyo qoraalka xeerka liisamada ganacsi iyo qabiyo qoraalka xeerka aasaaska hay-adda caymiska qaranka. Sidoo kale waxaa golaha la hor keenay qabiyo qoraalka xeerka shaqaalaha dowladda, xeerkaas oo ay soo diyaarisay hay-adda shaqaalaha dowladdu, isla markaasna waxaa golaha faahfaahin ka siiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Mudane Farxaan Aadan Haybe oo ku dheeraaday ahmiyadda iyo muhiimadda uu xeerkani u leeyahay shaqaalaha dowladda. Sidoo kale waxaa golaha loo qeybiyey nuqullada siyaasadda qaran ee maalgashiga. Ugu dambeyntiina waxay golaha wasiiradu guddi u saareen xeerka baananka oo muddooyinkii u dambeeyey yaalay golaha, isla markaana ay dood kooban ka yeesheen iyadoo guddidaasina ay soo dirsi doonto xeerka baananka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wa Maxamed Badri Maxamed Maxamed, Soomaali Televishinka Caalamiga Star, Hargeysa.